ujeedaan maanta maamulkii sare ee gobolka Banaadir ee gudoomiyaha kuxigeenadii maamulka gudoomiyaasha degmooyinka qaar ka mid ah iyo shacabka Soomaaliyeedba inaan halkan suuqa bakaaraha u joogno inaan ku afurno ujeeddaduna ay tahay in caasimaddu inay soo roonaanayso shacabkana aan u soo dhowaano annaga qorsheena walba wuxuu ahaa maamulka shacabka inaan noqono marka shacabkana la dareenno la qaybsanno la fariisanno la joogno waa wax runtii ahmiyad gaara noole waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Hooladaag oo runtii si sharaf leh noo soo dhoweeyey iyo shacabka degmada Hooladaag iyagana runtii nagu garab galay iyo hay-adaha amniga oo muddaba aan ka wada shaqaynayna sugidda amniga caasimadda ramadaanka 10-kiisa horaa lagu jiraa waa 10-kii raxmadda u baahan in bulshadu isku naxariisato shalay ilaa habeen horena waxaan la tacaalayn waxay ahayd saameynta uu yeeshay roobabka iyadana waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo shacabka gobolka Banaadir oo runtii kaalin weyn ka geystay sidii dadkaas loogu gurman lahaa maantana gurmadkii ay heleen walow ay khasaaruhu intaas ka badan yahay noogana wada baahan yahay inaan si midnimo iyo wadajir leh aan ku wada raadsanno dhammaan ummadda muslimiinta oo dhanna waxaan u rajaynaynaa ramadaan kariima waxaana rabnaa in bisha barakaysan ee ramadaan ummadduna isgargaarto cibaadadana la badiyo lays cafiyo ramadaankana uu noo noqdo ramadaankii shacabka soomaaliyeed meel walba jooga isu keeni lahaa mideyn lahaa horumarkoodana ay maaragta ka wada qayb qaadan lahaayeen waa mahadsantihin.